munaasabadan oo ay qabsadeen haweenweynaha gobolkani kabiile isla markaasina ay ku taageerayeen murashaxa jagada madaxweyne ku guuleystay mudane muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil seylici munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo guddida kambeynka xisbiga kulmiye ee gobolkani kabiile cuqaal waxgarad salaadiin qurbajoog dhallinyaro aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa guusha maanta uu hadlan caawi ku dabaaldegayno gobolka kabiile waa hormuudka iyaga cabdiga kaadeynka heer gobolka mid waxaan halkan kaadeynkiisa codeedada ku bilaabtay xisho iyo maalinta codbixinta in ay haweenaha gobolka gabdhe ay ka ahaayeen waxqabadka uu kaadeynkaas ku socdo kaadey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa lagu ducaynaynaa in ilaahay ku asturo xilkaa ballaadan ee maanta la saaray ee loo laalin doono 14-ka bisha dhammaanteed qurmiye aynu nahay waynu guwaysanay guushana waxaa ugu horeeya dumarkaa sharafta badan ee quruxda badan le halkaa fadhiya caawa salaamsana waxaan ka sugaynaa intaa labada markaa waxaan leenahay isagana mudana madaxweyne cimrigaaga allaha raajiyo caafimaadka allaha kuu barakeeyo wasalaamu cudoto waa xukuumaddii nagu dalasay beelweynta caalamka international communitya aqoonsigiiba albaabkii nagu soo galay maasha allah dhaaka waxaan codsannahaa madaxweyne ballanqaadyada haweenkaaka ugu samaysay si looga midadaliyo oo looga gurkaado wasaaradda horumarinta haweenka taasaan codsanaynaa in la sameeyo si guulihii haweenku ay soo hooyeen waxaanaynu ka filnaa waxa uu leeyi go-aan kay qaataa reer geesinimada leh ama cidda soo xushaanna waynu taageeraynaa oo lagama baqayo waxa weeyaan waayaragnimada ay leeyihiin iyo aqoonta ay leeyihiin uku ballan qaadayo inuu u fuliyo ummadda reer soomaaliya ee codkiisa ee dhammaantood doorata ummaddii reer soomaaliya way doortay waxaana loo fulinayaa buugii xisbiga gurmiya soo bandhigay barnaamijkiisii sidiisi uu fulaya taasina waa horumarka ay soomaaliya gaaraysto gobol ahaan waxaanu gaar u fursanaa oo aan la iloobi karayn waxaynu noqonnay inaynu kurmiyo wada doorannay marka laga yimaado gobolka ugu badan ee waxaynu noqonnay doorashada u soo baxa ay dadkiisu boqolkiiba 59 codeeyaan aad baan runtii dadweynaha reer kabiile arrintaa ugu mahadcelinaynaa waxaynu ka xisbiga kulmiye guushii ballaadhay ee aynu ka gaarnay doorashadii 13-kii noofembar ka qabsoontay jamhuuriyadda somalilan meel kastoo ay joogaan gaar ahaan waxaan hambalyeynaynaa dadweynaha gobolka cagaaran xisbiyahaniinta kulmiye haweenka dhallinyarada cuqaasha aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida ay u fuliyeen ballantii u dambaysay ee aynu u qaadnay guddoomiyaha xisbiga markii uu musharax ahaa ee aynu la gelinay taageeradeeda iyo codkeeda waqtigaas iga luminay waynu ka dhabaynay cilmi maxamed jaamac fugan aragga xorta star tv gobolkani kabiile